mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa ayaasime jaafaan oo xulka degmada ufeyn iyo taageerayaashoodii qadada ku maamuusay. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, isna halka inala fadhiya labaad ee gobolka Bari, dhallinyarada iyo haweenkaba salaanka bacdii. Hadal badan aniga ima harin oo ilaa maanta aan finaalka u soo baxay horta anigu waa aamusay. Waxyaalaha aan ku aamusay fariinta aan diraayo ilaa galabta ciyaartu bilaabato waxaa inay horta ufeyn finaal tagto, tusno degmooyin badan meesha aan u socono. Meesha aan u soconana waxa weeye inaan galabta kama dameysta ah reer ufeyneed ciyaarta ugu dambeysa oo la daawado inay iyaga noqdaan. Fariinta balaayirinteydii iyo dhiirigelintoodii ilaahayna waa sulan siiyey, waana qaadanay. Meel fiican baa wax inoo marayaan. Waxaan ku kalsoonahay balaayirinta, macalin Idris baa sheegay. Waxaan ku kalsoonahay taageerayaasha garoonka yimaada. Waxaan muddo 21 beri ku dhawaad baa u malaynayaa ciyaarta lixito baaqbaaqashada hataa haddii lagu daro intaa magaalada u joognaa waa inaan koobka aan laamiga kala dego. Waa in maqlaysaan fariintaan idinkaa ini faray. Intaa ka bacdi waxaan rabaa in hala ka xoojiyo arinta soo laalaabatay xiriirka, oo aan rabaa inaan fariinteeda diro. Koobka kan hal muhiimad baa laga lahaa. Muhiimadda laga lahaana waxa weeye garoonka Boosaasood inuu dhismo. Waxaan reer ufeyneed iyo xulkooduba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Ilaa maalintiina waxay dhowraayeen shuruucdii banooniga iyo mar kasta iyaga xoogga saaraya inaysan hormuud u noqon inuu koobku foodoobo garoonkuna halka ku istaago. Weli waa naga diyaar, maslaxad kasta waa qaadanay, laakiin maanta qaadan mayno barnaamijka halanka lagaga hadlay in shuruucdii dib loo furo oo la dhaho gudoomiyaha duqa degmada Boosaaso nagu habsaday. Qaadan mayno barnaamijka, annaguba siyaasiin waa nahay, siyaasiin kuwa ka sarreysana waa leenahay. Shuruucdaasu hadduu koobkaasu sidaa ku furmo ufeyn qayb kama sii ahaan doonto, waana ka fiirsanaysaa wax kastana diyaar baa u nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xoojiyo isdhexgalka iyo nabadda koobka kan loo furay. Koobkan waxaa loo furay in dhallinyaro isdhex gasho, habeenkii baraaraha kubadaha lagu ciyaaro lagaga sheekeeyo, tanaa soo baxday, tanaa hadhay, in lagu mashquula lagaga sheekeeyey. Laakiin waxaa moodaa xiriirku inuu meelo kale u dhigo koobkii waa qabiil laga dhigay. Taa diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay inaan kubadda ka qayb qaadano, tartanno, calafkayga waxna siiyo. Laakiin koobka haddii wax laga bedbedelo, wax la furfuro, waa ujeednaa furitaanka waa bilowdaye. Haddaana furitaankayaga iyo sharci jabintayada, maadaama uu sharciga jabay, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan sharciga jabino, balaayirin cusub oo dhowrana la nimaadno. Hadday taasu dhici weydana koobka qayb kama noqonayno. Waxaan sidaa u leeyahay, sharcigii waa la jabiyey, mas-uuliyiinteeduna way maqlaysaa, hadalka way iga dabaysaa. Waxaa sharcigii loo jabiyey degmada Boosaaso oo listigii ka buuxdo inay balaayirin la timaado. Annagana balaayirin ba magaalada noo joogtay oo ilaa maalintii aan garoonka gelin. Intaan waxaan ku haynay yaynan ufeynin hormuud u noqon inay sharciga jabiso. Hadday sharciga ufeynin maanta jabisay, waxay sharci jabinta ku heshay iyo sharci cusub hadda iyaduna jabinayso diyaar baa u nahay. Haddaana taa la xalin, garoon dambe geli mayno. Waa fariin. Waxaan kaloo rabaa mas-uuliyiinta gobolka qaar ba igala joogta, khaasatan gudoomiyaha gobolka fariinta u dambeysa u diraaxo tahay. Xiriirka kubadda cagta maanta wuxuu nagu yiri Shahadoon baa sharciga jabiyey, Shahadoon baa waxaa kala xiriirisaan. Annaga Shahadoon gudoomiye gobol baa u aqoonaynay, laakiin kama aanan filayn in la dhaho Shahadoon baa sidaa yiri, Shahadoon baa sidaa yiri. Sharciga anagu waa jabinay, balaayirin baan keensanaynaa garoonka. Haddii sidaa diyaar loo yahay diyaar garoonka ku gelaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay macamil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macamil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.